oo si hagar la'aan u caawiyay oo garab istaagay waa Eritrea. Muddadaas sheegaya. Eritrea waxay ka tahay dhab inay Soomaaliya caawiso. Ismaaciilna waxay ka tahay mashruuc iyo hagardaamo. Marka madaxweynaha shacabka badan ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ana nabadoonnimadii waayahan kaashan ay waxaan leeyahay Ismaaciil waa lagu fahamsan yahay. Ismaaciil 460 qof oo Soomaali ayaa xaqdara Jabuuti waxaan soo daawalaalo. Ismaaciilow gacantaada ayaa nagula dilin. Ismaaciilow waxay marwada sameynaysa ka warqab. Waxay hoos joogayaasha Soomaali ku sameeyaan ka warqab. Ismaaciilow Jabuuti xaq u leenaa waxay ahayd. Awoowyaasheena ku dhigtay in dhalashooyinka Jabuuti. Marka Ismaaciilow annaga waxaan Ismaaciilow waxaan doonaynaa annaga Jabuuti inaan dad baasboorro ku yeelano. Anaga Ismaaciilow waxaan doonaa Soomaali nahay inaan Jabuuti fiisa la'aan galno. Anaga waxaan doonaynaa Jabuuti aan ku ganacsano. Anaga waxaan doonaynaa inaan iska xirno sida xoolihii. Ismaaciilow waxaan kaa sugaynaa isbeddel. Ismaaciilow Soomaalinimada aad sheegaysid yaysa afka baarkiisa noqon. Ismaaciilow dadka Soomaaliyeed fadlan ka daa dhibaatada iyo hagardaamada. Ismaaciilow dalka Soomaaliya hagardaamada ka daa. Ismaaciilow shacabka Jabuuti waa dad Soomaaliyeed waan is jecelnahay. Dadkeenna xuquuqda kala dhex gelin. Ismaaciilow xaruntaada inay noqoto halka laga hagayo mataqaan dhibaatada waa ognahay. Ismaaciilow hagardaamada ka dadka Soomaaliyeed maanta waa ognahay shirki aad ka wada dir dhabe oo aad doonaysid gobolnimadoonka oo weyn laf inaad ka hor istaagto. Ismaaciilow wasdaqanaaye waqtu weynaaye. Ismaaciilow Jabuuti dowlada nagu dhisteen asaa waxaad tidhaahdeen wasiiro 80 ah. Jabuuti dowlada nagu dhisteen asaa waxaad tidhaahdeen Soomaali waa kala sarreeya 4.5 ha laga dhigo. Ismaaciilow baarlamaanka ku soo dastay 8 xildhibaan oo Ciisa ayaad ku soo dastay baarlamaanka oo kuu shaqeynaya wasiirka shandhiga lagu siiyey. Ismaaciilow dowladda noo soo dhistay sa tiri baarlamaanku waa 500 iyo intaasoo noqonaya tiradiisu. Ismaaciilow xaruntii igada ayaa Jabuuti ka dhigtay oo aad tiri gabro maamul oo hagardaamay Soomaali. Ismaaciilow waa ku jecelnahay abaalad noo gashay. Abaalkaaga mataqaanaa waa waxaa ka mid ah inaad nala gurmatay oo lacagti barakaad aad nala raadisay iyo sida xayirad looga qaadi lahay. Abaalka waa ku haynaa hagardaamooyinkaas faraha badan aan ugu samaysan waa ku haynaa. Ismaaciilow waa ku jecelnahay, dadka Jabuutina waa jecelnahay. Laakiin runta haddaan ku sheego Ismaaciilow annaga Eritrea daacadno ah. Madaxweynaha laba madaxweyneyaal oo Afrikaana markaa arko waa qayroodaa wejigooda markaa arko waa farxaa. Adiga iyo kuwa kale oo Soomaaliya markaa arkana waa naxaa. Kasiyaasa Fuaki markaa arka waa farxaa. Waa u qayroodaa geesi tal waayey anu aqaanaa. Nin gobonimo u dagaalama oo sharaf dadkiisii dagaalkiisa dalkiisa mataqaana eeliyaan u aqaanaa. Nin Soomaali u hiliyay xiliyo adag baan u aqaanaa. Nin diiday inala gumaystaan u aqaanaa. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni markaa arka waa qayroodaa waa ku farxaa wejigiisa. Nin noo hiliyay xiliyo kala duwan oo adag aan u aqaanaa. Nin dalkiisa albaabada u furay dadka Soomaaliyeed baan u aqaanaa. Markaad gambaalo dhex maraysa ama Uganda la tigtaa bulsho ma leh nalama canshuurayo nala baadi maayo dalkeennii oo kale intaan dareemaynaa. Eritrea waa la mid. Ismaaciilow Jabuuti saasaa laga doonayaa. Jisaarnimo aleedii jisaarnimo. Ismaaciilow jisaarnimo naga dhaaf. Ismaaciilow dhiiggeenna ha ka ganacsanin. Anigu intaasaan ku leeyahay. Waxaan mataqaanaa qarxi buuhood waa ka soo hadlayaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo Ismaaciil intaasaan leeyahay waxaan ku cudur daaranayaa oo raaligelin buuxa siinayaa shacabka aan walaalnahay reer Jabuuti. Haddii hadalkii uu qadafay ku arkay waxaa la raalli ka ahaada. Idinka waa jecelnahay, dalkana waa jecelnahay, laakiin hoggaankiina xoogay godob ka tirsanaynaa iyo qiyaamo iyo hagadaamo. Saas darteed raal naga ahaada. Wabilaahi tawfiiq. Soomaali ha midoodo, Soomaali ha guuleysto, Soomaali ha raacdo guul iyo gobonnimo. Viva Eritrea! Eritrea ha noolaato. Wabilaahi tawfiiq.